أدم أنت أدي أدي وما سنت أديق لأن سو قرسي سوا هلاي وأدعين أبل شلون ومضى وأول دعين سنة عريس لا ودعين وأنا هلا بارك هاي أدم ما رأنت مسيوين كقرن كصومالية صد ما يا ما أنت شن بقول أقيس ويجرجر معاونة وقاي بسيد مد عبد عزيز قبل كبنادر قيسس كان أي سوق جري دانير يكوب كصوبر كعي قبل هذا ذلك حالات أدقني وجهي وحنو ما حد نقين يا أدم ما رأنت مسيوين كقرن ك ومر بأتهجن عبنت برشين الصوماليات هذا اسمها واحدة جرجر كصدمة سار علي يوسف أيك وربعي سجرجر كان وحن تاجرنا هاي دجملة عبد عسيس وأحكم إذا أيام ما أنت عن شغلة وحن هلك عن كوب حين ينا شم بقول أقيس أقيس كيبا عن وقت لقلنا لبلور أقمدية قمدية سونوغي ميد دولة روشكا oo ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ee daadadka iyo abaaraha iyo colaaduhu ay isugu darsameen in looga faa'iideeyo qoysaska maanta halkan ka aan ku siinayno waxa ay ka kala yimaadeen shabeelada dhexe tuulooyinka u dhaw galgaduud tuulooyinka u dhaw oo labaduba ay colaadaha iyo ay uga soo qaxeen iyo daadadka ay uga soo qaxeen waxaan rabnaa dadkan waxa maanta aan siinay waa bilow wax ka tira badan oo ka taya badan ayaan rajaynaynaa inaan dadkan aan la soo gaarno adigana waxa aan kugula dardaarmayaa dadkana aan u sheegayaa qof walba labada loor oo la siiyay inuu ka faa'iideysto qoyskiisa eheladiisa meel kasta ay joogaan inuu uga faa'iideeyo si nabad qab ah iyo bad qabana ay u qaataan suldaan adigana aad ku ogaatid dadkaas waa dadkii adigu aamantashay oo suldaanka u ahayd oo aad soo xushay baahiduna intaan kaliya taa ma aha waa intii mudnayd waxaan rabnaa dadka in ay nabad qab aad kula ogaatid oo qof walba labadii loor oo uu qaatay ay qaataan tirada loorarka marka aan idin bayaaminana waa kul loor waxaan ku fadhiyay 500 qoys qoyskiina waxaan siinay 2 loor oo qamadi ah sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay hay'adda sodma waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka beelweynta Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed maanta ay tahay 6da bisha shanaad waa ku mahadsan yihiin dadka dad masaakiina waayo u baahan in la caawiyo waadadan dabkooda shida karin waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen waa uga mahadcelinaynaa sidaan iyo si kasii fiican waxaa la siiyay dadkan 2 loor oo qamadiya kuwa kaloo kasii fiican waa ka rajaynaynaa inaan ka helno waa idin mahadcelinaynaa awalan waxaa mahad iskale ilaahay weyn oo meeshaan isugu keenay waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane doktor xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaarihiisa ayaan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda maaraynta iyo agaasima sahro oo hadda ila joogto oo 500 qoys min 2 loor u keentay insha allah taala waxaan rajaynayaa inay santii ugu horeysana naqantii ugu dambeysana aysan noqon sida aan ka rajaynayo waxaan ka sii wanaagsana waan idin ka rajaynayaa insha allah taala waxaan kaloon u mahadcelinayaa abniga oo meesha dadka nagala shaqeynayo hay'adda aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa hay'adda maaraynta aad iyo aad ugu mahadsanta diiqdeen soo gaarsiiso waa helay waa u duceeyeen bulshada oo dhan ummada oo dhan waa wada duceeyeen si naxariis la ugu duceeyeen waana helna badarki dadkii nalagu soo dhiibay wayna soo gaarsiiyeen dad fiican ay ahaayeen mahadsanid shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah